gudoomiyaha degmada Aalaybaday oo weheliyeen gudoomiyaha waxbarashada degmada Aalaybaday Axmed Yaasin Maxamed Daawud iyo maamulaha iskuulka Cabdiqaadir oo Daahir ayaa saaka soo kormeeray ardayda u fadhida imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad. Waxaana u mahadceliyeen wasaaradda waxbarashada iyo gudoomiyaha imtixaanaadka iyagoo ka dhawaajiyeen imtixaanka uu socdo si habsami ah, nabadna ku soo dhammaan doono. Waxaana ka mid ah hadalladoodii: maanta waa 2016 Juun, waa maalin weyn qaranka Soomaaliland marka loo eego. Waa maalintii aynu xorriyadda ka qaadanay dowladda Ingiriiska. Dhammaan waan hambalyeynayaa shacabka reer Soomaaliland. Intaa kadib maanta waxaan soo booqanay imtixaankii dugsiga sare, si badqab ayuu u socdaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada, khaasatan gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daa'uud. Sidoo kale halkan waxaan mahadnaqayaa maamulka ama gudoomiyaha gobolka Gabeley ee waxbarashada Mr. Jaamac, iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada Aalaybaday Axmed Yaasin Maxamed Daawud, iyo maamulaha dugsiga sare walaalkay Cabdiqaadir oo Daahir. Maanta kormeer baan halkan ku nimid. Shalay waxaa dhammaaday imtixaankii fasalada 8-aad, si nabadqaba ayuu ku dhammaaday. Ardayda iyagoo faraxsan bay halkan ka muuqdeen. Intaa waxaan aad ugu bogaadinayaa maamulkan waxbarashada degmada Aalaybaday hawsha ay sida fiican u qabteen. Waxbarashada ardayday soo dhiseen ay farxadda ka muuqatayba muujinaysa kalsoonida imtixaanka ay ku galeen, imtixaankana ay kaga soo baxeen. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inta imtixaanaadka ka hadhay riba noo hadhay inuu isna saa u socdo, khayrna ku dhammaado. Degmada Aalaybaday waxyaalo badan bay kaga duwan tahay degmooyin kale ee gobolka. Degmadan rabish kama dhicin, dadku ardaydu kalsooni bay qabaan, si fiican bay imtixaanka uga shaqaysanayaan. Waxaan leeyahay maamulkood ku mahadsantay shaqada aad u haysaan degmadiina. Waan idin ku mahadnaqayna, waan idin ognahay dadkiina saad ugu shaqaynaysaan. Maanta oo ay bishu 26 tahay, runtii waxaa lagu jiraa maadadii waxaa ku jira dugsigii sare imtixaankii oo weli u socdo. Shalay waxaa gabagabaysmay fasalkii 8-aad oo waddanka oo dhan ah. Degmada Aalaybaday runtii imtixaanku si nabadgelyo uga socdaa. Gudoomiye, waxaan halkan u mahadnaq qaar uga jeedinaynaa marka laga yimaado madaxweynaha iyo madaxweyne kuxigeenka, wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska guud ee imtixaanaadka qaranka, oo runtii imtixaankaas la odhan karo waa kii ugu habboonaa ee ardayda loo soo diyaariyey. Imtixaanku si nabadgelyo ayuu u socdaa ilaa hadda, wax dhibaato maanaan arag. Waxaan u malaynayaa maanta oo xisadii dambe ah aan ku jirno iyo labada xisadeed ee Birruun baa insha Allah nagu haray. Waxaan leeyahay gudoomiyaha, fadhiga tafadal ku soo dhow gudoomiye. Cabdiqani Maxamuud Xasan, Cabdiqani Deero, TV-ga Qaranka, degmada Aalaybaday.